dhinaca kalena maamulka gobolka banaadir iyo waxgaradka soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda Kenya inay dib xurriyadiisa ugu celiyaan diblomaasigani ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya oo ay dhowaan xabsiga u taxaabeen. waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheenna Nimco Maxamed Bashiir. kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir siyaasiin iyo waxgarad ayaa baaq loogu diray dowladda Kenya oo laga codsaday in si shuruud la-aan ay ku sii dayso Ilyas Yuusuf Warsame oo waa diblomaasi Soomaaliyeed oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen in muwaadinkan Soomaaliyeed uusan wax lugu ku lahayn falka lagu eedeeyo oo ah inuu gacan saar la leeyahay ama uu la shaqeeyo xarakada Al-Shabaab. haddaba waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii kulanka ka qayb galay oo baaq u diraya mas-uuliyiinta sare ee dowladda Kenya. Ilyas Yuusuf oo ahaa nin ka shaqeeya safaaradda Kenya oo aan maanta maqlayn in lagu sheegay nin shabaab ah oo la xiray weliba waa arrin la yaab leh. haddii Ilyas shabaab noqdo, Soomaali dhan wada shabaab weeye. Ilyas waa nin dowladdu adeegayay. waxaan qabaa Ilyas dadka barnaamijkaas soo sameeyey waa dad shirqoolayay, waxayna diidanayeen shaqada uu safaaradda ka wado. ma loo dulqaadanay arrintaas ay sameeyeen? wallaahi loo dulqaadanay. Ilyas waa in si degdeg lagu soo daayaa. Ilyas Yuusuf waa nin diblomaasi ah, safaaradda ka shaqeeyo. saaradda arrimaha dibadda ee Kenya ee gabadha marwada ka ah madaxda ee wasiirka arrimaha dibadda ah waxaan ku jeedinaa qofka markuu diblomaasi yahay sharci gaara ayuu leeyahay in la xirana waa ka xaaraansan tahay xaq waxaa loogu leeyahay waddanka nooga bax laakiin in la xiro xaq looma laha Ilyas Yuusuf Warsame Arfax ma aha nin shabaab afar maalmood u xiray oo hadda la soo dhaafay waxaan leenahay la sii deeyo waxaa laga galay dembi lisaanka kuma fiicno noocaas marka Ilyas waxaan leenahay la sii daayo shabaab hadii rabaan gaagaxiso soomaaliya buuxdaa kenyay buuxdaa caalamka dhabay buuxdaa meel kasta la isugu fuliyo ka jirtaa halala dirrayaan laga arani qofan gaagaxisaa inuu gaagaxiso loo dan leeyahay Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Journal magaalada Muqdisho.